Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gaashaal sare Xasan Cali Nuur Shuute oo la hadlay warbaahinta dawladda ayaa sheegay in dhibaatooyin badan ay ka jiraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kuwaasi oo ay geystaan ciidamada ka tirsan kuwa dalka Soomaaliya ee adeegsada wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in dhibaato weyn ay soo qabaan ilaalada saraakiisha iyo dhalinyarada ku xamaashta gaadiidka noocyadooda kala duwan. Waxa uuna fariin u diray dhammaan ilaalada saraakiisha iyo dhalinta ku xamaalata gaadiidka yaryar. Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa sheegay in kiisaska is-xigxigay ee ka dhacay Muqdisho dadkii loo soo qabtay ay ku socdaan baaritaano haddii ay dembiyada ku caddaadaana sharciga la horgeyn doono. Dhibaatada ka jirta magaalada waa run oo dhib weynaa ka jira magaalada oo isku qabaan mas-uuliyiinta ama saraakiisha ilaalada wato iyo waddada cariiriga ah oo ay maraan maxaa la yidhaahdaa dhallinyarada ku xoogsanaysa mooto bajaajta ku xoogsanaysa iyo dadka ay wadaan. Arrintaasi maxaa la yidhaahdaa dadka dhallinyarada mooto bajaajta ku shaqaysto ku xoogsato xaqay u leeyihiin waddada inay maraan. Mas-uulka waddo jaam ah soo gaara oo daba socda oo ku yimaada waddo jaam ah waxaa xaq loogu leeyahay inuu ilaaliyo xaqa waddamarista oo muwaadinka shaqaysanayay waddada maraayay inuu daba socdo hadduu ka daba yimaado oo uusan ku qasbin in waddada uusan ku qasbin inuu ka hor wareego uusan ku qasbin oo markaa hoon xabad uusan uga dhigin. Haddii asigoo socdo ay ka daba yimaadaan dhallinyarada shaqaysanaysana waxaa lagu leeyahay in uusan reebin oo iga hir amba iga hor wareeg uusan dadka ku dhibaateyn marna iga hir uusan ku dhibaateyn suuragal maaha. Taa waaye waa jiraan dad loo soo xiray dhibaatooyinkii maalmihii lasoo dhaafay dhibkii dhacay labada kiiso iska daba dambeysay rag dadkii sameeyey oo loo soo xiray waxaa gacanta ku haya xafiiska xayraalinta waxaana la marsii doonaa markii la hubiyo kadib cidda ay ku caddaatay inuu dhibkaasi geystay ciqaabta ay ula kulmo markaasi sharciga ka heli doonaa hadduu ilaahay yiraahdo. Zikriye Cusmaan Cabdizaki, Soomaali warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.